Wadadan ayaa waxay ka mid noqonaysaa wadooyinka halbowlaha ah ee iyo ku soo kordhay magaalada Buurama ee caasimadda gobolkani Awdal. Wadadan ayaa waxay wax weyn ku soo kordhinaysaa dhinaca bilicda, isla mar ahaantaasina waxay qayb ka tahay fududaynta isku socodka gaadiidka iyo bulshadaba. Inkastoo wadooyinka laamiyada ah ay ku soo kordhayeen magaalada Buurama, ayaa talina waxay noqonaysaa wadda kale oo bulshaduna ay aad uga faa'iidaysanayso. Haddaba, maayarka magaalada Buurama Saleebaan Xasan Xaddi oo indhayndhayn iyo sidoo kale u kuurgalidba wadadaasi ku soo maray xilli ay shaqadiiba ay ka socotay, isla mar ahaantaasina laamidii la saarayay, Maayar Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay sidii wadada loo ilaashan lahaa arrimo kala duwanna uu carabka ku soo hadal qaaday. Waxaan dhex joogaa wadadii labadii jid ee halbowlaha magaalada ahaa, mid ka mid ah waa kii jidka Faaraxiyo iyo magaalada isku xulaya xaafadda Faaraxiyo. Waa jid runtii halbowle u ah isku socodka magaalada. Wuxuu ka soo bilaabmay Bacadlihii, waa 1 kiiloomitir in yar dhiman. Waa mid ay bulshada Buurama aad ugu faraxday runtii markay arkeen. Waxaan leeyahay Ilaahay si dhab yar ah noogu dhameeyo. Waad arkaysaan waxqabadka iyo horumarka ka socda degmadu maalinba maalinta ka dambaysa si uu isku soo tarayo. Bulshadana waxaan leeyahay sidaad uga qayb qaateen aad baad uga mahadsantihiin inaynu wadada ilaashanno, biyaha ka ilaalinno, drainage-yadiisa aynu banayno oo aynu carrada iyo wasakhda aynu dhigayno drainage-ka aynu ka ilaalino. Dadka halka Bacadlaha iskugu tagay oo aan ururay hangarkii hore, waxaan leenahay iyagana ha laga guuro, wadadu way sii soconaysaa, waa la fidinayaa ilaa laamiga jaamacadda lagu ridaya. Marka dhammaan giinjadaha waqti baanu siinay, waqtigu ka dhammaaday. Waqtigaas markuu ka dhammaado, waxa weeyaan inta iyagaanu u turaynaa waa la furi doonaa wadooyinka. Wadooyinka waa la furi doonaa si gurmadku u fududaado. Gaadhi ambalaasi meel uu marama jiro waa ogtihiin. Gawaaridii oo dhan way cabanayaan, ambalaaska wuu cabanayaa. Wadooyinka waxaanu samaynaynaa in lagu kala fududaado hadduu Ilaahay idhaahdo. Dadka ka ganacsada hilibka ama suuqa ama goobaha la isugu imanayo in la baaho. Xikmaddaasi to aan mar horena u sheegnay ahayd in la baaho ayaanu leenahay, oo goobaha lagu ururayo laga baaho. Sariimada Axmed Guray haddii sidan loogu sii shaqeeyo waxay noqon doontaa mid aanu albaabada u xidhno. Haddii dadku wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ka soo baxay iyo wacyigelinta dowladda hoose haday u hoggaansami waayaan, waxay noqon doontaa inaan albaabada u xidhno, waayo Buurama oo dhan waxay doonaysaa sariimada Axmed Guray inay isugu timaado. Sariimadii kale oo dhan oo bannaana, waxaan leeyahay war goob kasta oo bannaan oo lagu shaqaysan karo Ilaahay arsaaqada ugu kugu keenayaa. Ha la banneeyaan inuu sariimada Axmed Guray ha laga dareero. Waa la isugu wada yimid xaafad walba sariimada ugu dhow ha ka ganacsato. Meel kasta cuntada waa la idinka iibsanayaa, meel kasta khudaarta waa la idinka iibsanayaa, meel kasta maciishada iyo dharka iyo kabaad haysa waa la idinka iibsanayaa. Golaha deegaanka aanu af way ku hadlayaa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa waar wacyigelinta ha loo fududaado. Waa nuux kadiya telefishinka caalamiga Star Buurama.